tan iyo sanadkii aynu ka soo gudubnay waxaa aad ugu badnaa baraha bulshada ee Soomaalida hadalhaynta sheekha loo yaqaano sheekh cabdilxaq oo isagu sheegay inuu qur-aanka kariimka ku daweeyo dadka dabiibka u soo doonta sheekhaasi ayaa waxa uu soo maray magaalooyin fara badan oo ka mida kuwa Soomaalida waxaana u tegay oo xarumihiisa dabiib u doontay kumanaan qof oo Soomaaliya sheekhaasi ayaa haddaba sida uu wuxu dabiibo waxaa hadal badan ka keenay qaar ka mida culimmada kale ee Soomaalida warbixinno kala duwan oo aanu idiin hayno amuurtaasi ku saabsan aan ku bilaabo sheekh cabdixaq lafahaantiisa oo magaalada burco toddobaadka kaga hadlay sida uu wuxu daweeyo shaydaanka marka lagu shubo biyaha quraanka lagu tufay dhimbilaha naarta way kaga kulushahay qofka xanuunsanay muslimkana marka lagu saydhiyo caafimaad buu ka qaadayaa maxaa yeelay ummaddani dugsiga ayaa la tegi jiray macallinka iyo waxaa loo tegi jiray ardayda weel biyo ku jiraan baa loo geyn jiray deedna biyahaasa qofkii xanuunsanaa lagu saydhi jiray waana la cabsiin jiray halkani waxaa lagu tufaa biyo quraan leh deedna waa lagu saydhiyaa qofka muslimka dhammaan ummadda meesha fadhiisana waa lagu sayriyey waxayna ka mid tahay saddexda arrimood oo qur-aanka laga helo raxmad hanuun iyo dawaa qur-aanka qofka lagu akriyey ama isku akriyey uu helaa waa qayb raxmaddii qur-aanka ka mida weeyaan say wada garanayaan waa mashiin loogu talagalay in lagu mayro maaragtay sida baaskiilka mootada oo kale ama gawaarada yaryar annagu waxaan u isticmaalnaa biyaha samsamka biyaha samsamka ayaanu soo qaadnay halkaa waxaa ku jira 14 qur-aanka aanu ku tufnay deedna waxaan ku shubnay biyo samsama ayaan ku shubnay samsamkii 14 ayaanu isticmaalnay mashiinkan inaan ku gaarsiino walaalaha qur-aanka lagu akrinayo arrintanna waxa weeyaan qariib weeye qariib dadku way qariibsanayaan maxaa yeelay ninka ilaajka hawshan ma qaban karo annagana ilaahay baa noo fududeeyey marka inuu la yaabo oo qofka uu ku qasban yahay annagu ummaddaan u taagannahay mithaal dadka halkaa fadhiya qofka aan waday waxaa laga qaaday $5 $2 service baan u goynay iyo meesha kiradeedii iyo mid fara badan oo xaq u yeelatay in lacagta la gaarsiiyo waxaa loo soo aranay waa $3 marka maanta ma jiro cilaaj qofka $3 laga qaaday kuma yaallo Soomaaliya marka waxyaabahan maaratay lagula haysto waxaa ka mid a lacagtaa yaran qaadnay ee shaqada badan in ummadda u qabanayno waana midda ilaahay nagu aqbalay ee kuwa indhala ilaahay noogu shaafiyey ee kuwa sixra ilaahay seerka uga furay kuwa maaratay curyaana ilaahay cagooda ugu soo celiyey culimmada Soomaalida ee kale haddaba hadalka badan iyo doodaha ka keenay siyaabaha uu adeegsado sheekh cabdixaq ee dadka uu ku daweeyey ayaa waxaa ka mid a sheekha loo yaqaano sheekh berberaawi sheekhaasi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa walaalayaal sixirku waa jiraa ishuna way jirtaa jinku dadka inu durayaana waa jirta in layska cilaajiyo layska daweeyaana waa sharci wamaa anzala allahu daan ilaa waanzala lahu dawaa dawada u weynina waa qur-aanka iyo ducada ilaahay subxaanah watacaala wuxuu uhi wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma qur-aanku inuu dawo yahay ilaahay baa subxaanah watacaala sheegay nebiguna in laysku daweeyo qur-aanka iyo ducada waa inoo sheegay qur-aanka dadka marka lagu akrinaayo waxaa la samaynaya ruqya la dhahda ruqya waa maxay ruqya waa qiraa'a macaha nafas waa qiraa'o tufitaanu la socdo oo qofkii mariidka ahaa qofkii intuu qur-aankii akriyo ama ducadii akriyo tufkiisii uu gaadhaayo horta taasi ma jirto wadaadkaasi mikrofoon buu meel la fadhiyaa intaasoo 100 qof bal mararka qaarkood tiro ka badan ayaa garoon lagu xareeyey sameecado waaweynna waa la dhigay
halkaas markaa aayad ama dhowr aayad uu ka akhriyaa horta ruqyada noqon mayso mar hadaanad quraanka aad akhriday qofkii mariidka aad ku akhriyeysay tufkaagu aanu gaarin waxaa ruqyada lama yiraahdo culamaa islaamna ruqyada ma yaqaaniin marka isku dawayntii quraanka waxba ka khaldan taas waa mid talabaad quraan akhrintu aad iyo aad bay ugu yartahay aad bay ugu yartahay quraan akhrintu hadalkiisa kale iyo sheekada dadka jinku uu ka hadlayo uu la sheekaysanayo wax weydiinayo ayaa aad iyo aad uga badan quraan akhrinta qofka mucaalijka dadka qur-aanka ku akhriyaan waa inuu u hagar baxo dadkii qur-aanku ku akhriyo arrintaana waa inuu u sabro in aayad la akhriyo oo kadibna aayaddii kelmad laga soo qaato kelmad laga soo goosto oo kelmaddaasoo qura lagu celceliyaana iyaduna waa arrin saddexaad oo shareecada khilaafsan waxaana aada ugu badan inuu kelmad qura ku celcelinayo sixir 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 bal mararka qaarkood aayadda wuxuu ka soo goynayaa in macnaha bedelaysa hadal kaloo isagu leeyahna wuu ku darayaa dabeetana meesha waxaa ka soo baxay waxaan qur-aan baahayn waxaa ka mid a mukhaalafaadka sharciga ee ka muuqda dumarka ajanebiga ka ah in xaaskiisiina in maxaarimtiisiina aan ahayn ee wadaadkaasi uu taataabanayo taasina mid qarsoon maaha faryarada isagoo hayana waad arki kartaa gacmaha isagoo sidaa u hayana waad arki kartaa cunaha isagoo ku dheganna waad arki kartaa wahada laa yajuus waa dembi arrinta noocaasi xaadiidii nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sida tabaraani uu wariyey laa an yutcana fii raasi axadikum bimikyatin min xadiid khayru lahu min an tamasa yadu yada imra'atin laa taxilu lahu wa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiix midkiin mudac xadiid ah in madaxa lagaga taago musbaar kasabadda soomaad arag halkaa in lagaaga taago ayaa kuu dhaanta oo kaaga ciqaab sahlan inay gacantaadu taabato gabadhaan xalaal ku ahayn tan iyo toddobaadkii aynu ka soo gudubnay haddaba sheekh cabdixaq waxa uu ku sugnaa magaalada burco halkaasoo kumanaan qofii dabiib ay ugu doonteen wariyaha iyaga xabiib ciga xasan ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada burco oo aragtidooda weydiiyey daawadayaal halka aynu ku sugannahay waa goobta magaalada burco uu ka degan yahay sheekh cabdulxaq oo ay dad badani usoo doonteen inuu daweeyo goobtan aynu ku sugannahay ee garoonka ah ee iga dambaysa waa goobta uu sheekhu dadka ku daweynayo boqolaal ka mida bulshada burco ayaa u yimi sheekha si uu dabiibo sheekhu waxa uu dadka ku daweynayaa biyo uu sheegay sheekhu in lagu akhriyey qur-aan haddaba waxaynu ra'yigooda weydiin doonaa bulshada burco bal sida ay u aragto dawada sheekha iyo qaabka uu sheekhu wax u daweynayo shukriyay mala haddaad sheekha ka soo baxday haa haddaan ka soo baxay haya qaabka sheekhu wuxuu daweynayaa saa alxamdulilah rabbil caalamiin sunni nebiga dee waa nimco weeyaan ma ku soo daweeyey haa biyo samsam cashar qur-aan nimca u sugan maxay talay wadaadka markii horaad gelaysay imika ka warastada caafimaad alxamdulilah rabbil caalamiin caafimaadkaygu waa saa'id haddaan ka soo baxa sheekhu qaabkeegu dadka u daweynaya sadara si fiican buu u daweynaya insha allah in ilahay ku caafiyana waa la arkaa waxaan kaxeeyay anigu inaan ana qur-aanka waan isu dhegay casharkii waa isu dhegay alxamdulilah rabbil caalamiin laftigayga waxa iga duulay wax badan haddii aan ka hadlo sheekhan dadka biyaha ku buufiya biyaa rusheeya anigu waxaan u arkaa ka wax daweeya waale biyo iyo qadhaas iyo casharsad wax ma daweeyo dadku yaqiintaa ka xumaatay dadku way ambeeleen dadku shan doorba bixinayaan waxa gu xariyay garoonka kubadda cagta reesal burco biisa u sarinayay bedad ka badan waxba laguma daweebo dadka labadhu saaray anigu shukrsheeyo waxaan leeyahay waxba ma daweeye lacagtii naxaysta gudya laka dhisanaya dawadana weydiiya alle tacali muuse oo jooga magaalada burco waxaa laga hadlaya arrinta rusheeyo arrinta rusheeyo waa laamido waxaa jirta dhakhtar baa la yaqaanaa asi wax loo daweeyo ina diinta ilahi wax lagu daweeya inta lala imaado foosti biyaa lasoo qaato foosti biya dhalka ka fa loo geliyo een muxarimaada la taataabto diinta ilahi ma banaantaha ama wa dhakhtar aadi la tago dawiye kitaabka dawiye laga aado meel toosa waxa cilmi la barto maaha dawadu ani wax ma dawin karo ma dawin karo waana soo barna cilmiga ama waana kitaabka ilahi wax ku dawayno sida runtiiyo sheekhu anagu adanahay rabbi aadan usoo dhaweyna waayo waxaanu ka arnay waxyaala fara badan dad fara badan muddo fara badan xanuunsanayey muddo laata sameeyado qaar curyaamahayeen fadhiyeen qaar ay sidii baar laysahayen ahaayeen
qaar xagga dhash laga haystay ayaa markii ay u tegin ku dawoobay. Marka waxaan leenahay waa sheekh aad iyo aad u fiican, ilmo badan dhalin la soo wararnay, laakiinse anagunta aanu ka aragnay wali aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo bulshada u gargaara laga rara magaalada. Ha qaabkan dumarka u daweynaya saad u arkay, waxaan u arkaa ilaahay ba xaqiiqada og, laakiin waxaan odhan lahaa sheekh Shureeye iyo kuwa ciraashyadaba in laga hurgufo magaalada. Yasmiin maxamed. Yasmiin ayaa waran qaabkee ma ka soo baxayeen qaabkee wuxuu dhow walaal si fiican aad iyo aad wax siduu daweynayo daweeye maba arag maasha allah tabaarakalla shalay maantaanii. Waxaad u arkay inay kuwa kale ciraashkaba iga duwanaan oo kuwana waxaad u arkay waxduway wax daweynayaan isaguna inuu wax daweynayo kan cusbitaalkan isku sheegeen waxbuu daweynaya dhammaantood cid wax ka weegmaysa cidda kaatarooro mayso. Marka waxaa loo leeyahay dowladda ama halla kaatarooro ama meesha jeebka ama meesha jeebka la isticmaalayo ee nin walba la odhanayo kaa kale ka hortag in laga daayo dadka oo bulshada aan la waalin. Xabiib iga Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.